maxaad ka taqaanaa xaamid miiro waa saxafiga ugu saamaynta badnaa caalamka waa wariyaha keliya saddex jeer la kulmay wareysina ka qaaday cismaan binuladan oo ahaa aasaasaha iyo horjoogihii kooxda alqaacida ee lagu eedeeyey inay ka dambeysay weerarkii 11-kii sebteembar ee sannadkii 2011 dalka maraykanka ka dhacay toddoba isbuuc kadib 11-kii sebteembar ee sannadkii 2011 lala beegsaday goobo ka mid a dalka maraykanka xaamid miir waxa uu hor istaagay ninkii lagu eedeeyey inuu maleegay weerarkaasi isagoo ku sugnaa meel aan la garanayn oo ka mid a kaabul ee caasimadda dalka afghanistan waxa uu ahaa wareysigiisa ugu dambeeyey ee uu la yeesho cismaan binuladan inkastoo aanu ahayn wareysigiisa ugu horreeyey markii ugu horreysay ee miir uu la kulmo binuladan wax badan kama aqoonin isaga kulanka labaad kadib waxa uu ogaaday inuu yahay nin aad halis u ah oo dunidoo dhani daydayayso xaamid miir oo ka sheekeeyey wixii daaha gadaashiisa ka dhacay intii wareysiga lagu guda jiray ayaa yidhi xilligii aan la kulmay cismaan waxaan marnay hannaan amni oo adag baaritaan jirka ilaaladu waxay ii baarayeen ilaa salka aan ka gaadhayo saldhigyadooda runtii aad ayaan uga naxay qaabkii lay baadhay intaasi kadib waxaan la kulmay cismaan binuladan oo raalligelin ka bixiyey baaritaankii cabsida badnaa ee aan soo maray isagoo matalaya dhammaanba ilaaladiisa aad baan uga xumahay ayaa uu yidhi laakiin taasi waa habka amniga waxay sidan ku sameeyaan qof walba wax adiga kuu gaara ma aha xitaa xubnaha qoyskayga ka mid a ayuu ii raaciyey sidaasi waxa yidhi xaamid saxafiganoo hadalkiisa sii wata islamarkaana ka sheekaynaya la kulankii ugu horreeyey ayaa yidhi markii ugu horreysay aabe sannadkii 1979-kii waraysigaygii ugu horreeyey waxaan ka hadlay isbahaysiga taalibaan iiraan iyo shiinaha cismaan binuladan waxa uu ii sheegay in maraykanku uusan sii hayn doonin quwadaha adduunka tani waxay ahayd sannadii 1979-kii waa ka hor weerarkii 11-kii sebteembar waraysigii labaad ee uu la yeesho cismaan ayaa ka dhacay kandahaar sannadii 1989-kii markii uu soo saaray amar oo ku saabsanaa dilka dadka maraykanka cismaan waraysigaa labaad ee uu siiyey saxafi xaamid waxa uu fikirkiisa waxay ahayd sheeko dheer oo qiyaasi soconaysa 4 ama 5 saacadood wariya xaamid oo weydiiyey su'aalo la xidhiidha dilka dadka reer maraykan ayaa yidhi markii uu soo hadal qaaday dilka dadka maraykanka waxaan su'aal ka keenay in fikirkiisu ka hor yimid mabaadiida aasaasiga ee islaamka maxaa yeelay sida ku cad barashada islaamka dhiigga qofka aan muslimka ahayn oon waxba galabsan waxa uu la mid yahay dhiigga qofka muslimka waxaan u sheegay in haddii aad doonayso inaad disho dadka aan muslimka ahayn ee aan waxba galabsan taasi aanay ahayn islaamnimo xaamid oo sii wata hadalkiisa ayaa yidhi waxa uu isku dayey inuu qiil uga dhigo fikirkiisa dilka dadka maraykanka waxa uu ii sheegay in muwaadiniinta caadiga ee maraykanka ay cashuur siiyaan dowladdooda ay u codeeyaan dowladdooda ay doortaanna dowladdooda markaa waxay dejiyaan siyaasado ka dhana muslimiinta taasi waa sababta uu ugu qiil yeelay dilka dhammaan dadka maraykanka waxay ahayd dood aad u weyn ayaa uu yidhi xaamid miir oo ah saxafiga wareysiga ka qaadaya cismaan binuladan ahna aasaasaha kooxda alqaacida wareysigii saddexaad ee uu la yeeshay cismaan binuladan waxa uu dhacay kadib 11-kii sebteembar weerarkii maraykanka lagu qaaday ay ku naf waayeen in ka badan 3,000 oo reer maraykana saxafi xaamid oo ka warramaya wareysigii ugu dambeeyey ee uu la yeesho ayaa yidhi wareysigii ugu dambeeyey ee aan la yeesho waxa uu ahaa mid cajiiba waxaa layga xidhay indhaha amnigiisa ayaa si weyn loo adkeeyey xitaa la iima ogolayn inaan isticmaalo kamaradayda waxay ii sheegeen inay haystaan kamero isla markaana sawirada iyo muuqaalada ay ka qaadayaan ay ii wareejin doonaan aniga la iima ogolayn inaan duubo wareysiga waxay iga qaateen qalabkii aan watay iyagoo adeegsanaya qalabkooda muuqaalka iyo codduubista markii ay dhammeeyeen duubista waxay igu soo wareejiyeen canjilad waxaan weydiiyey maxay sababtu tahay ayman al-sawaahiri oo ku sugnaa goobta ayaa igu qoslay waxaana uu yidhi waxaan la dagaalamaynaa dalal awood leh markaa ma jirto cid aanu aaminayno sidaasi waxa yidhi xaamid miir
oo ka sheekeynaya dhacdadii la yaabka lahayd ee ku dhacday wareysigii ugu dambeeyay uu la yeesho hoggaamiyihii Al-Qaacida. Si kastaba ha noqotee, Xaamid Miir ayaa bishii Abriil 19-keedii sannadii 2014 waxa toogtay deble aan la garanayn oo uu ka soo gaaray 3 dhaawac oo rasaasa. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 gees ama xidig 2/2 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.